gudoomiyaha gobolka Banaadir aanaha duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa maanta kormeeray goob ay dawladda hoose xamarka fulisay mashruuc kala duwan oo ku aadan horumarinta caasimadda kormeerka waxa duqa magaalada Muqdisho ku welinayay gudoomiyaha xiinka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Abdi Diini waxaana hoggaanka booqashada qayb ka yihiin mid uu maamulka gobolka Banaadir ku xoojinayo adeegyada lagu horumarinayo caasimadda Maxamuud Ahmed Shaasha Lafishka Sumnius TV magaalada Muqdisho